een ugu dambeey waxaan ku weydiin lahaa bal hadda xaqii dumar kan weeymaana ragii halkaa waxaan ku wari ama tala aynu siino ama aynu ku yara ciirno ama aynu runta u sheegney halkaa faadumay ragii waan ku daboolay arinkiisii haweenkii ba yimi bal hadda haweenkiina wixii mushkilad ah ee xaqooda ka imanaysay bal hadda koo inoo soo koobo inoo faafay horta waxa weeyaan in wax mooda in Yurub iyo halkan inaan kala gadisanahay oo waxa Yurub ku farabadan inaga aad inoogu yaryahay Yurub waxa ku farabadan dad diin la maha moogtahay marka gabadhu dhowr saaxiibay leedahay deetana saaxiibada faraha badan leh waxay keenaan cuduradii la kala qaadayay deetana iyaga kuwaasaa ku badan marka tubeska ee meelaha marinada iyo xasaabadida iyaga xidhan inaga ka gadisanay inagu dad muslimiin nahay gabdhaheennana way dhowrsoon yihiin waana dad salaatu kada moogtahay marka cuduradaas inaguma badna laakiin inagana maxay inagu badan inagunaoodu burburanahay marka baruurtaas ayaa dumarkeena badideeda dhibaatada wadanka joogta intaan aragnay hablaha buurbuuran unbay dhibta badan haysataa marka wadanka u fiirsanay marka baruurtii maxaa keenaysa inanti ku keenaysa waa maxay sababtu baruurtu waxay keentaa caadiyan wax weyn dheecaanadeena jirku soo daayo ayay baruurtu waxay u bedeshaa nooc ka mida dheecaanada loo baahayay laakiin ah weak ama mid maxaa hayday maxaa leedahay daciifa deetrakaasi wuxuu keenaya inay gabadhii jirkeyga u qaato inay sida waxay uur leedahay oo kale deetana badida ovulationka ama waxasuudiinta ayuu dhibaateeyaa soo maad garan marka waxay dhaca kartaa in caadadii ay noqoto si aan caadi ahayn oo maxaa hayday had iyo jeer caado ama ka maqnaanaysa ama maxaa hayday caado fara badan ay aragto iyadoo aan la soo daynin maxaa hayday ugxantii kusuxayaan haddaan halkaa dib ugu noqon waxayaan gabadha caadadeed waa ninkuri waa 28 cisho waxaa loo kala qaybiya 14 cisho 14 cisho 14 cisho hore waa diyaarintii in lasoo daayo ugxanta 14 dambena waxa weeyaan diyaarintii loo diyaarinay ilmihii meeshuu istaagay fariisanayay loo adkeynayay waa difaanti soo maxamarka waxa weeyaan labada face aynu aragnay laba nooc oo dheecaana lasoo daayo oo midna waxa estrogen midna waxa progesterone hadday gabadhu hadaba ay heli weydo ugxantii soo dayn weydo ay bilaabantayna gabadhii waxay yeelanaysaa estrogen fara badan dabeetana taasina waxay keenaysaa in dahaarkii ku dahaarnaa ilmagaleenka inuu isbadiyo way kaas intuu isbadiyo oo dabeetana yimaadaan xidido badani oo dhiig badan u helo ayaa marka ay soo baxdo ugxantiina ay la kulanta maxaa haydayeene ugxantii raggana ay dabeetana la adkeeyaa meeshii oo laga dhigaa meeshii madheerta ay fadhiisanaysay saasaa loo diyaariya waxaa hadday markaa gabadh ay labada ugxanood seli waayaan deeta hormoon isku si isla mid ah ayuu markaliyata labadii hormoonba u dhacaan deetana gabadhi caadaday heshaa haddaba ka soo qaad ugxantii maa yiman hormoonkii dambe lasoo daynaya wax adkeynaya ma jiro dabeetana waxaa dhacaysaa way isbadinaysaa uun moogtay halkii ilmaha loo diyaarinay waxaad noqonaysaa qof lacag badan oo shilmaa halkaasaat markaad wado markadaba maxaa dhacaya barbaa daadanaya halkii ka daadsa hadana waad gurto hadana waad dul dhigta hadana ku kalaa daadana si aan isku mid ahayn deetana waxaa dhacaysa gabadha caadadeedii si fiican uma helayso igbax fara badan baa ku imanaya ama gooskoos marka dambena waybay ka guureysaa taasi waxay noqonaysaa mawduuc muhiima amaba godob muhiima oo u baahan in si weyn looga faa'iidaysto isla markaasina furdaaminteeda iyo xaaladeedana xagga dambe ayaynu faadumo ka weydiin doonaa maxaa kale ee markaa baruurtii laga yimaaday iyo saameyntii ay keentay inta badan waxyaabaha ama dumarka reer soomaaliya markii aad la kulantay waxyaabaha kaleed ku aragteen maxaa ka mid a waxaa ka mid a anig kuu sheego dee problemkan dadka ku furay stress inay gabadhu warwartay warwarki waa inay kuu sheega kuli waxay keenaysaa iyaduna waa qodob labaad oo isna joojina inuu ugxan lasoo daayo taasna waa qodobka labaad qodobka saddexaadee soo raaci karaa waxa weeyaan oo iminka weliba aad inoogu sii yaraanaya waxa weyaan markay ay xidhmaan dhuumaha maxaa hayday ugxantu soo marayso waxay inagu badnaan jireen waagii dumarku la xalaalayn jiray ama family planningka waxaan ujeedaa la xalaalayn jiray ka taas iminka aad bay inoogu yartaa dee xalaalayski ma jiro xalaaliska maxaa la samayn jiray midiyaan caadi ahayn deetan inanteer iyadoo yarba infection qaadisay infectionkii kor buu kacayay tuyubiskii buu taabanayay wuu xidhay taas markaa imika way nagu yartaa waxaa kaloo isna keeni karaa waxa weyaan haddii ilmagaleenka si caadiya de ilaahay uga soo saaro naburo cadad oo dabeetana ilmagaleenkii uu cadad yimaado oo meel ilmihiiba
ayku lagu hagaajiyo oo u fariisan kara baa aan jirin qad ka sanow soo dhaafaya qos wuxuu waaya space u fariista ilmihiiba in inta badan qaar ko dadka qaar ku waxay tilmaamaan age ay ku xirantay badan hadii inantu ay ku guurtato age above 40 wixii ka sareeya mushkilada ayaa ku iman kara in marinadii ay marayaan waxaantu iyo makaanka laftiisii bal arintaas ka maxaa ka jira dadku waxa weeyaan horta waxa loo ogaaday ee waxa dhacday gabar baa dhalaysa koobiyo kontan markay gaadho badideeda 80% si boqolkiiba 80 cadadu way guureysaa gabar baan weligeed yaa laheyd baa dhalay soomaaha iyadana koobiyo kontan bay ku markay gaadho cadadu way guureysaa marka waxay marka gabadhu 40 soo gaadhaba waxantii baanka taalay way gaboobaysaa waa lacag meel ku haysay marka lacag 40 sano meel ku haysay meeli oo warqadaabal ka waran way go'aysaa waxay imika ogaadeen dadka cilmiga baada in aan ugu xansidaha gabadhu 40 wixii ka dambay inuu gaboobo oo sidii caadiga ahay aanu ula falgali karin waxantii raga taas oo sababa kataas waxay keentaa inay hore u dhali weydo waxa kale sababta arurta yar ma aragtay ana naanka indhaha saasaleema adu de aan caadiga ahayn inay dhasho qabo anagana 40 wixii ka way gaaladu maba dhalaanba waxa ku leedahay ma dhaan baan dhalaya ma dhaan baan taagu haya oo gabadhu hadii ay 40 ka weeydo xilliga dhashay bilowdo wax ilaasa ilma aan fadidood wax ilaalma aan caadi ahayn ama dhasha ku yaraata ama haday eneene ur yeeshaana hadhow toleeynay dhasho ayaa ku adkaanaysa oo anaga qalliinka waxa ugu badan waxa weeyaan dumarku markay 40 wixii ka weyn ku bilaabaan inay dhalaan waa maxay hayda waxaan eeg gabadhu markay dhasho ay caruur badan dhasho maxaa dhacaya waxaan sideeg waxaan ma soo deynayo marka waxaa idin lacag dheeraad ah haysta deen intaas oo bilood oo naas siinay 3 sanadood waxaan tii aan bil walba soo deynay way joogsatay waxa gabadha caruur badan dhasha inay gabadha kale ka gadisnaatay soomaaha laakiin wixii waxa loo ogaaday 80% gabadha aday gaadho dhamaantood isku yihiin marka waxa loo ogaa genetically marka qof 80 sano gaadho ama dhow 40 inay ugxantiisa gaboobayso hadday gaboowdana inaanay caadi ula falgelaynin ugxantii ragga soo maad fahmin ha ama hadday la falgashayna inay sheenayso chromosomeskaasi abnormal ka noqonayo eede ilmihiida tala isagoo ilma aan caadi ahayn aad dhalayso marxaladaha dumarka imika aynu soo sheegnay maxaa kale ee doctore adiga aqoon ahaan markan dib kugu noqono soo raaci karayna oran karnaa mushkiladaasi way iman kartaa dumarow waana wax la furdaamin kara maxaa kale ee soo raaci kara qodobada aynu soo sheegnay waxaa soo raaci kara infection yaro iska caadi xita haduu jiro oo very simple ah de wuu ku keeni karaa kasoo xawayaan environment meesha biyaha la dhigaya hadii infection uu jiro waxa khaldan pH ba khaldan dabeytana waxa taas keenaysa in aanay marka ugxantii ragu aanay ka gudbi karin oo aanay infection kaas oo aanay geli karin magaleenka dabeytana aanay dhaafi karin iyagoo meesha horta kulanku ka dhaca ma hayl magaleenka waxay isku weeraraan labada ugxanood ay ku kulmaan waxa weeyaan dariiq yar oo yar oo tiyuliska la yiraahdo halka meel aan lahayn hadday ku kulmi waayaan caadi maaha badi fahanta soomaa tiyuliska ay ku kulmaan marinadaasi oo ugxansidaha ayaa u dhexeeya ilmagaleenka kadibna markuu ilmo noqdo soo raacano ilmagaleenka yimaada.